qayb galay. Ugu horreyn waxaan halkan ka mahad uga celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici, wasiirka beeraha Dr. Maxamed Oo Daahir, wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri, dhammaan marti sharafta qiimaha badan, madaxda inagala ka timi hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya arrimaha beeraha, rag iyo haweenba, waxaanu halkan idin leenahay ku soo dhowaada daahfurka xafiiska Home Gardens. Haddaan wax yar guudmar idinka siiyo kambanigan Home Gardens. Kambanigan waa kambani ka shaqeeya beeraha iyo koruqaadista wax soo saarka dalka. Kambanigan waxaa la aasaasay waxaa jira haddeer muddo 2 sano. Waxaa la aasaasay bishii Juun 2015. Muddada uu jiray kambaniga Home Gardens oo beerta uu ku bilaabay hawsha, beertu waxay ku taallaa meel la yidhaahdo Gogol Wanaag, magaalada Hargeysa waxay u jirtaa 30 kiiloomitir. Beerta markii ugu horreysay ee aanu kambaniga bilownay, waxaanu isku daynay inaanu tijaabino habka beerista casriga ah ee greenhouse-ka, bal sida ay uga shaqeynaysa dalka. Tijaabadii markii aanu samaynay, waxaanu aragnay in sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanba uu dhulkeennu uga jawaabayo hababka beerista casriga ah. Kadib ballaarin baanu ku samaynay kambanigii. Muddadii 2 sano ahayd, midho aad u tiro badan ayaanu soo goynay oo suuqyada magaalada Hargeysana runtii aanu geynay. Waxyaalaha cash crops-ka la yidhaah, sawirada halkaa ku dhejisani dhammaantood ma aha wax Google laga soo saaray, waa sawiro rasmiya oo laga soo qaaday muddadii aanu shaqaynaynay beerta, stage-yadii ay soo martay. Waxaanu muddadii haddaba hawshaanu wadnay runtii cilmi baaris badan ayaanu ku samaynay caqabadaha hor yaalla beeralayda, hadday tahay wax beerista, hadday tahay aqoonta, hadday tahay cayayaanada had iyo goor dalagga baabiiya sida loola dagaalamo, iyo hadday noqoto in dadka la dhiirigeliyo in wax soo saarka beeruhu uu noqon karo wax laga ganacsado, waxaa la yidhaah commercial farming. Dadkeennu inta wax beerataa runtii waxay lafahooda u cunaan iyo wax aan macno lahayn baa uga soo bixi jiray. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dadka tusno in sektarka beeruhu yahay sektar potential runtii, oo weliba marka dalkeenna la eego iyo ciiddeenna ay tahay ciid runtii aad fertile ah oo ciid san ah. Baaritaanaanu ka qaadnay ciiddeenna, dalal badan oo beeraha ku caana ayaanu soo marnay oo aanu eegnay siyaabaha wax loo baadho. Ugu dambeyntii waxaanu partnership la noqonnay oo aanu ku qanacnay agabka ay hayaan iyo cimiladeenna siday ugu wanaagsan tahay kambaniga Amiran oo xaruntiisa Afrika ay ku taalla dalka Kenya. Waa kambani aad u weyn Afrika, waa kambaniyada ugu waaweyn ee beeraha ka shaqeeya. Xaruntiisa guudna waa Israa'iil, oo nimanka Israa'iiliintu waa nimanka fikraddan in dhibic-dhibic wax lagu beero dunida ku soo kordhiyay. Kambanigaasi waxa uu hayaa alaab tayo wanaagsan, taandhooyinka halkaa ku sawiran ee cadcad oo iska xajinaya cadceedda geeska Afrika, oo cadceed aad u kulul runtii, oo durability-gooda lagu qiyaasay 8 ilaa 10 sano inay maradu jiri karto, marada taandhada ee ku rakiban. Marka run ahaantii waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa dhammaan agabka beeraha. Marka xadhiga uu ka jiro madaxweyne ku-xigeenku ee xafladdu speeches-ka iyo wixii halkan remarks laga odhanaya laga yidhaahdo, gudahan waxaanu ka samaynay wax la yidhaah one stop shop, inay beeralaydu hesho dukaan ay ka helaan dhammaan agabka beeraha. Waxaa kaloo iyaguna raaca sanad walba waxaynu helaa roob wanaagsan marka la eego dhibcaha cirka ka yimaada. Waxaa iyaduna la socota in la qabto
biyaha roobka. Waxaanu halkan ku haynaa qarbado size walba laga samayn karo. Iminka muddadii anagu aanu shaqaynaynay weli beertaasi ceel ma leh, waxaanu iminka gacanta ku haynay lix siisankii iminka ugu dambeeyay afar greenhouse oo midkiiba yahay 84 mitro square, oo midkiiba ay ku hoos jiraan geeda tamaandha. Halkii greenhouseba waxaa ku hoos jira 440 geed oo tamaandha. Muddada waxaanu ku waraabinaynay biyaha roobkeennu u qabannay, waxaanu isticmaalnay qarbidkaa dhulka lagu ridayo biyaha roobka. Aanu muddadaaba ku waraabinaynay weli biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo ceel dheer midna maanaan qodin. Marka waxaanu doonaynay runtii cilmi baarista badan aanu samaynay iyo aqoonta aanu soo kordhinay inaanu uga faa'iidayno beeralaydeenna, waxaanu rabnaa inaanu technical support waxay u baahdaan inaanu siino, inaanu training siino ardayda jaamicadaha, gaar ahaan faculty-ga agriculture-ka ka qalin jabiyey, oo aan weli nasiib u helin inay practice ku qaataan wixii ay barteen. Iyagana inaanu chance siino, maadaama ay theory-geedii hayaan, inay bal arkaan sida rasmiga ay waxna u shaqeeyaan, iyagoo markaa xirfadii oo isku dhammaystiran ay hayaan, inay markaa iyaguna ay caawiyaan dadka beeralayda ama dadka investors-ka ee beeraha maalgashada. Marka runtii waa bariish isku xidhi doona aqoontii beeralaydii, suuqii iyo maalgashadayaashiiba intaba. Marka runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in maanta halkan uu nala fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo aanu aada uga mahadnaqayno inuu nagala soo qayb galay xafladda xarika jarka iyo dhammaan wasiirada halkan inala jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan haddana runtii kusoo dhaweynayaa Cabdixaashi oo ah khabiirka hawshan aanu wada bilownay, oo isaguna waxoogaa yaroo guudmara halkan ka bixin.